wararka imaanaya deegaanka Kuro oo u dhexeeya deegaanada Ceelguul iyo Ceeldibir oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegay in xilligan ay ka jiraan abaaro iyo biilaan aad u xoogan kadib markii ceelashii baraagadihii isticmaali jireen dadka reer guuraaga ay biyo guraan. Waxaana la arkayaa dadka reer guuraaga oo hal ceel gacmeed isticmaalaya, kuwaasoo ay ka soo aadayaan meel 45 kiiloomitir u jirta deegaanka Kuro oo ah deegaanka biilaanta ay ka jirto. Biyaha ceelkaasi ayaa ah mid dhanaan ah oo dadka aysan isticmaali karin, waxaana la sheegayaa in caruur cabtay biyahaasi ay xilligan la jiifaan cudurro kala duwan. Odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo madaxda galmudug inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah. marka qaab aan ka yeeyay halkaas biyo ugu soo qaadan. Yaa. Qaab uu ku soo qaadan. Waa uu soo qaadan gaari baa. Ay maxal u soo shubaa. Hadda maxal u sanaysaa? Yaa. Maxal u sanaysaa? Atsanayna. Biyo aan ka jirta. Biyo aan ka jirta. Si fiican bay meeshaan u biyo laadahay. Maalin doodi ma weeyay. Biyo laadahay. Hadii gaar inta xoolaadna waayada. Hadii lahayd maayo waxa lagu soo arooraa adigu 5 km. Wakaas. Haye. Ma qaban biyaanta raadi ay hadda waxaan arkay intii aan halkan joogay dadku howlan qodida ceel gacmeedyo ma jiraan ceel kale oo dadku biyaha ka cabaan deegaan ku yana oo meesha ku yaala deegaanka ah ma dhawa dabaqa loo baa ugu sokay ceel yira haye iyo aldir ceel biyo gacmeed oo biyo laga cabo imisa kilometir markii deegaan ku jira ma 40 kilometir u jira haye sidee dhinaca kale wasiirka kalumeysiga qaraadka badda galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay dadkaasi loo gurmado ay san dadkii reer galmudug runtii ay ka mashquuleen inay baahida dadka ay maartay in u dadaalaan waana laga maarmaan runtii in arintaas loo soo wada jeeso dal iyo dibadba in biyo la'aantaas ka jirta meelahaas oo leed ah in wax laga qabto aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan u soo jeedinayaa baaq Soomaalida iyo international community-ga hay'adaha caalamiga ah kuwa NGO-yada iyo kuwa local-ka ah iyo kuwa international-ka ah iyo jaaliyada gaar ahaan reer galmudugba inay arintaas u istaagaan oo dadkaas biilaanta ay haysa ay waxa ay ka qaban karaan inay ka qabtaan. Limnaciib Haaji TV Universal Galkacyo.